munaasabadan oo loo qabtay xil wareejinta suduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Dr. Bile Xaaji Maxamuud Cali ayaa ka qabsantay howlka macadka caafimaadka gobolka Sool waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo shaqaalaha caafimaadka cuqaal iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sool oo soo dhaweeyay suduwaha cusub waxaan soo dhaweynaynaa suduwahayaga cusub Bile Xaaji Maxamuud shaqadii uu soo qabtay annaga og mar walba mar waxaan leenahay hambaal iyo ku soo dhawo suduwe waxaanu diyaar u nahay hadaanu nahay regionalka gobolka inaanu kula shaqeyno oo ku garab istaagno diyaar baanu nahay bacdi sanaan maanta waxa weeye xafladii aanu ku caleemisaarayna ama ku doolaynaynay suduwaha cusub ee loo soo magacaabay aan xilka ku wareejinayno Bile Xaaji Maxamuud inuu haddii allaydo bilayna la xoojiyo waxaan halka mahadnaq u soo jeedinayaa dhammaan intii la shaqaysay ee 4 sano aan shaqaynayay iyo maanta aanu sii taagan la shaqayn doona oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha cusbitaalka dhammaan bahda caafimaadka oo dhan isku duwaa cusub waxaan ka dalbayaa wada shaqayntiisii hore inuu sii wado waan ku soo dhaweynaa waan kula shaqaynaa waana kuu baahanahay awalna waad nala shaqaynaysay awalna waan kuu baahanahay dhakhtarkii hore tegey waxaan leenahay khayr allah ku siiyo ilaahay caafimaad ku siiyo meel fiican allah ku siiyo bil aan xil ka hayaa ama yuu ka hayne bila shaqo ma jirayn si daacadnimo lana ugu shaqeynay aadna ugu maadsan yahay maanta waxaan leenahay shaqadii aad intaa u soo socotay ee soo waday dadaalkeeda haddaad isku duwa ka tahay waxaan filaynaa meeshaad hore u gaarsiisay meel ka fiican aad gaarsiin doonto sidoo kale waxaa hadalka isu daba maray cuqaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ugu horeeyo maayirka degmada Laascaanood waxaan filayaa xafladda maanta waxaa loo soo agaasimay oo loo qabtay xil wareejinta suduwihii hore iyo suduwaha cusub iyo agaasimihii cusbitaalka oo loo jidiidiyey waxaan filayaa xilku waa meerto marba cid baa qabanaysa waanu soo dhaweynaynaa suduwaha cusub Dr. Bile Xaaji Maxamuud kolay suduwihii hore nin khabiir u ahaa oo wax badan caafimaadka gobolka iyo kan mandaqadaba ka qabtay kolay dee caafimaadkii uu ku sii jiray hawlo badan suduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Dr. Bile ayaa halkaasii ka soo jeediyay qorshihiisa uu ku hagi doono wasaaradda caafimaadka gobolka Sool bisaan haddii aad gaadiidkiina ku lumisaan inaad meel sare kaari doontaan bay ilaahay ku bishaareeyay hawu seexannina oo hawu caajisinina dhibta caafimaad darro ee deegaanadeena ka muuqata sidaas ayaan idin kula dardaarmayaa la kulmi doonaa waxaan soo jeexi doonaa haddii ilaahay ila qabto tub cusub oo lagu wada tiban doono oo horumar umada ugu dambeyntii bare saabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dir ayaa xilki ku wareejiyay suduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool in badan baa bilaan soo shaqeysan isagoo ah wakiilka suduwaha wasaaradda caafimaadka runtii wax badan uu ka qabtay oo la taaban karo aan been ahayn qofku wuxuu qabtayna in la sheego waxay ka mid tahay shariicadeena islaamka sheegtay in qofka bini'aadamka loo mahadceliyo qofku hadduu bini'aadamka u mahadceliyo ilaahayna uu mahadceliyo Mawlid Cali Star TV Laascaanood.